dhalinyarada Soomaaliyeed qayb weyn ayay ka qayb qaateen isheege nabadda ay ugu horeeyaan ayagoo sameeyeen meelo badan oo dadka ay ku ciyaaraan. Qaarkood waxay sameeyeen maqaayaday furteen, qaarkood waxay sameeyeen youtubers oo dadka ay bulshada ay ku wacyigelinayaan oo ay leeyihiin isheeg in qof walbo nabadda inuu ka qayb qaato. Ee ugu horeeya isha qof walba nabad hadduu helo wuxuu helayaa meel uu ku shaqaysto. Waxaa la sheegaa nambarka ugu badan oo Soomaalida inuu yahay dhalinyar, dadka ka yar 40 sano inay gaarayaan 80% wax ku dhow. Doorkeeda marka kaga aadan dhalinyarta waxaa weeyaan ayaga waxay yihiin nambarka ugu badan ee loo adeegsado ina dhibaato lagu shudo, ha ahaato dhan walba. Siyaasiyiintu way isticmaalaan, arrimaha diiniga waa loo isticmaalaa. Waxa ugu wacan oo looga faa'iidaysanayo waxay tahay arrimo dhaqaalo iyo shaqo xumo. Ruux markuu shaqalaan ku dhacdo waxaa imaane inuu albaab u dhaqaaqo oo waxyaabo aan wanaagsanayn negative ah uu ku dhaqaaqo. Marka dhalinyarta hadday helaan shaqo abuur ay ka madax banaanaadaan, ay madax banaani helaan, yani madax banaanida aan sheega waxay tahay madax banaani dhaqaale oo ruuxa dhalinyarta isku filnaan uu gaari lahay, way tigsan lahaayeen heerka ah inay nabadda kaalin mugla ka qaataan. Waxaa jira meelo badan oo dowladda aysan gaari karin oo codkeeda uusan gaari karin, laakiin haddii dhalinyarada tiimo u xilsaarto, connections ay sameyso oo qof walba meel la tago lala xiriiro, in loo tagay la yiraahdo dhalinyaroy dalkeedinka iskal, horta in la dareensiiyo lahaansho. Haddii anaga lahaanshana la dareensiiyo inaan dalka anaga leenahay, waxaan u adeegsanaynaa qalad walba aan gali lahayn. Haddii laakiin awood aan u helno inaan anaga xagga decision maker aan ku leenahay, haddii awood aan u helno 100% waxaan xaqiijinayaa inaan nabad Soomaaliya anaga dowkeeda aan leenahay.